Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray munaasabad lagu xusayo maalinta nabadda adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ayaa xusay muhiimadda ay nabaddu u leedahay dalka oo 30 sano ila soo dhaafay ka dhaceen dagaallo sokeeyo oo ragaadiyay dowladnimadeena. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa Ra'iisul Wasaare ku xigeenka waxa uu xusay in Soomaaliya ay nabad ku noolaato. Nabaddana ahmiyad weyn bay siin jirtay, waxay ka ducaysan jirtay col iyo abaar, oo talabadeema weysaynaa beryahan. Mas-uuliyadda u weynna berigii hore suldaankay saarnaan jirtay, oday dhaqameedka la oran jiray reerka u tali, sahan ha la aado, ha loo safro reerka. Haatan laakiin xilligii dadku ay reera u noolaayeen laysla soo dhaaf, reerna isku filnaan waa, reerna isku filnaan waa. Doorkaasi waa doorka qaranku uu leeyahay, waa door dowladeed in nabadda la dhidibada loo aaso. Wax badan baynu ka baran karnaa Soomaaliland meesha la yidhaahdo. Waa qayb dalka Soomaaliya ka mid ah, waa dad Soomaaliyeed, odayaal baa intay fadhiisteen nabaddii abuuray. Wax allaaliya wax dadku ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Waa kaa wasiir Cabdiwaayeel, weli arrimaha guduu jooga waan u malaynayaa. Waa kii shalay colaad yareed ee dorraad ka dhacday meesha, markiiba inta la fadhiistay la xalliyey. Waxa aynu tabaynaa ma aha wiil yar qori la ordaya, waxa aynu tabaynaa waa sharci darro, dowlad la'aan, iyo qarankii oo aan ku baahin dhulkii. Qofka Soomaaliga marka uu Sweden iyo Mareykan ku nool yahay, si anshax iyo adaab leh buu u nool yahay. Sharcigu ilaaliya, sharciga uu meelaha kale ku ilaalinayo waa inuu dalkiisana ku ilaaliyo. Laakiin waxa ugu horeysa waa inuu dowladdana ka magan galo, dowlad goboleedkuna ay ammaan siiso. Wiil Soomaaliya wuxuu igu yiri, maxaa dowlad ka rabtaa baan idhi. Wuxuu yiri, waxaan rabaa bal inay waddadu iga baydho, taksi wada. Waddada hadday iga baydho biraana inta kale isku filan, bal dadka aynu waddooyinkana u furno, fursadahana u abuurno. Soomaali inay wax badan qabsan karto oo karti iyo karaamaba leedahay, gaal iyo islaam waa la qaraya. Markay dalkeedu joogto fursadaha ku helaan waa maasi. Sagal Siman, warbaahinta City.